بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. مقاعي وحي الشيخ عبد الرحمن الشريف إمام كمساجد كدار الهجرة مقالة من نيابوليس قبل كم نصت تعرق مريكنكا ما أنت كلمة ذي نسيك كوبان وحي وصاب سنتي أنك هذا هنا في بينك أن أجن إنه نبى تفر بدن برشدة أو كهيو أيام ما أنت كهذا هنا وحان أكل قاعدة دون كلمة ذي إذا أم وعي قلنت كوبان صدق قيبات قيبت كوبات وحن دون يا اللي يرده إن الله هذلو أن أتل معه اللي يرده إن جعل لهي يا خطرت أيلاده في بينكو يا بهلاذن لروقه waxaan ka qaybta labaad waxaan rabaa inaan la hadlo waalidiinta oo iyagana u tilmaamo vaping ee khatarta uu leeyahay qaybaha uu kala baxo iyo qaabka ugu haboon ee dhalinyarada u la hadli karaan ulana socon karaan qaybta saddexaad waxaan doonayaa inaan la hadlo community ga qaybisa kala duwan gaar ahaan dadka la shaqeeya dhalinyarada dadka la shaqeeya muxuu jooga masajida dadka jooga community centeriska oo iyaguna aan rabno inaan ka wada qayb qaadano vapingka iya khatarta uu leeyahay ka wacyigelinta bulshada iyo dhalinyarada waxaan doonayaa dhalinyarada u tilmaamo wadankan aad ku nooshihiin oo joogtaan waa wadan xor ah waxa yaala wax fara badan oo kala duwan oo wanaagsan waxa kale oo yaala wax fara badan oo kala duwan oo wanaagsanayn waxa marka aan idin kula talinayaa anagoo idin jecel anagoo ilmahanaga aad tihiin idinku ah mustaqbalkii barito idinku ah muxuu ah bulshadan jaaliyada Soomaaliyeed dadkooda ay bari ku xisaabtamayso وحقيقة بجالية جريتان كحنان دونت إذنك يحال كينو صدر النقضة إن المرفر بان إسوت المانو إن إذن تلمانو وحيابها عافمات كينا أما هنقطو عافمات كمسكحة أما هنقطو عافمات كمحوقها جركة إنت ووحد نبك كينية إن إسوت المانو إن إسكوا عيقالينو وحارة مركض اللي يرادة إن إذن كو إلاهدو آدي آد وحارة إن إذن قد تحدرتان بهالكن وأن أوقع إن إذنكو بإقادة قانان نعيا فربضان أيولاية هاي siyaabo fara badan oo kala duwan waa loo isticmaalaa sida darteed dhibaato fara badan buu u leeyahay qofka gaar ahaan marka ay timaado respiratory area ama area-da iyo qaybta laga neefsado ee sambabada iyo muxuu aha ay ku xiran tahay khatar fara badan ayuu u leeyahay waxa kale oo khatar fara badan uu u leeyahay qofka maskaxdiisa iyo korriimadiisana khatar fara badan baa laga yaabaa inuu gaarsiyo oo u yeesho mar haduu labada khatar uu ku yahay haddii caafimaadka intii si kalena khatar buu ku noqonayaa maxaa jira jirka bini'aadamku isku xiran yahay hadday qayb xanuunsato qaybaha kalena way xanuunsanayaan sidaa darteed baa waxaan rabaa inaan dhalinyarada ku baraarujiyo idinka oo muxuu ahaa soo kacaya idinka oo u bixi ummadda idinka oo curdankii ummadda idinka oo mustaqbalkii ummadda inaad aad iyo aad uga feejignaataan ood aad ka taxadartaan bahaladan muxuu ahaa ee la dhuuqo oo loo bixiyey muxuu ahaa e-secret loo bixiyey oo tubaakadii ama sigaarkii la cabayey oo inta muxuu ahaa lagu qaato bahaladan kala duwan ama lagu shubto ka xaqiiqatan ka khatar badan kana awood fara badan isticmaalkeeda inaad aad uga digtoonaataan inaad iska ilaalisaan ayaan idinka codsanaynaa inaad ku dhiirigelinaynaa maxaa jira waxaa tihiin ubaxanagii baa tihiin waan idin damqanaynaa waan ka xunnahay mustaqbalkiina waxa dhaawacaya caafimaadkiina waxa dhaawacaya muxuu ah maskaxdiina waxa dhaawacaya in aad muxuu ah ku socotaan waan ka xunnahay marka taas waa qayb waxaan rabaa inaan ku daro sax wadankan aad joogtaanu wuxuu leeyahay waxyaabo fara badan oo la yidhaahdo attemptation ama waxyaabo fara badan oo mararka qaarkood muxuu ahaa idiin sahlaya in waxaan aad heshaan laakiin waxaan rabaa kale inaad ogaataan go'aanka idinka qaadan kara idinka ayaa go'aan kale marka inaad waqtigiina iyo caafimaadkiina aad ku bixisaan waxa wanaagsan waxa wax idin taraya waxa wax idin anfacaya waxa aad barrito markaad samaysaan aydan ka shalaynaynin inaad ku bixisaan ayaan aad iyo aan idinka codsanaya dhalinyarada yaryar ee idinka gacan haadinaysa ee idinka idin la midka ah ee idinku gacan haadinaysa ow war waxaan waa wax fiican weeye wax dhibaataa kuu geysan mahayo wuxuu kaa dhigayaa fax ayuu kaa dhigayaa haay buu kaa dhigayaa meel fiican buu ku geynayaa wax dhibaata ama laha inaydan warkooda yeelin taas waa dardaaran aan doonayo inaan idinka idin siiyo waxaan ognahay siyaabo badan oo kala duwan ee dhalinyaradu u isticmaalaan ayaan ognahay marka qaarkood inay suuragal tahay inay isugu sheekeeyaan oo sigaarku sambabada iyo ayuu dhaawac u geysanayay muxuu ahaan eeryada muxuu la yidhaahdo neefta qaada ayuu dhaawac u geysanayay kanu marka bacdama uu sii dhexmarayo meelo kaleeto dhibaato u geysan mahayo arrintaa waxaan ognahay caafimaad ahaan iyo aqoon ahaan in aysan wax jira ahayn oo dhaawacu sigaarku geysanayo mid ka badan mid ka khatar badan
uu geysanayo ayaa cilmiyan hadda la og yahay. Sidaa darteed waxaan idinku dhiirigelinayaa haddaydan tubaakadii caadiga ahaydba isticmaalaynin, kanna inaydaan isticmaalin, kanna inaydaan qaadanin ayaan idinku dhiirigelinayaa. Qodobka labaad ee doonaya inaan tilmaamo waxa weeye, haddii aad leedihiin tubaakada haddaad isticmaashaan muxuu ahaa maybi ur iyo ur aan fiicnayn iyo ayuu leeyahay, durba waalidkaa idin ogaanaya. Haddaad saas isleedihiin ood marka intaad kaa kaga gabataan kan aad isticmaalaysaan, waxaan rabaa inaad ogaataan wax aad wax u daynaysaan ma aha oo keliya waalidkiina, waxaad wax u daynaysaan ma aha oo keliya bulshadu way ku dhibsanaysaa. Waxaan rabaa waxaad wax u daynaysaan inuu noqdo adiga caafimaadkaaga, adiga dantaada, adiga maxaa dan kuwa inaad sidaad aad tidhaahdo ood ogaato. Waadna ogtihiin dhallinyarada waxaan isticmaasha mara fara badan waxay u sii siiban doonaan waxyaabo kale. Waxaa jira maahmaha Soomaaliyeed oranaysa luuq luuq marow laazim laamigaas imaana. Markaa tan ku bilowdo waxaad u sii socon doontaa barito waxyaabo ka sii weyn oo khatar ah oo caafimaadkaaga iyo noloshaada intaba khatar geliya ayaad u soconaysaa. Marka inaad taa iska xirto ayaan idinkula dardaarmaynaa. Qaybtaas marka waa dardaaran aan dhallinyarada yada aan jecelnahay oo ubaxanaga ah aan u soo jeedinayo. Qaybta labaad waxaan doonayaa inaan waalidka u soo jeediyo. Waalidkow, waxaan ogahay ama waalid baanahay, ilmaheenna waan jecelahay, ilmihiinna waad jeceshihiin. Waxaan rabaa marka koowaad ilmaheennana xiriir fiican aan la leenahay, calaaqo fiican aan la leenahay, wada sheekaysi aan la leenahay, saaxiib ilmaheenna aan ka dhiganno ayaan isku dardaarmaynaa. Waan ogahay marar fara badan ilmuhu gaar ahaan markay soo gaaraan da'da teenage-ka la yidhaahdo oo ah 15 iyo 16 iyo ilaa 20-ka intaa u dhaxaysa, inay marar fara badan laga yaabo inay inoo arkayaan da'deenna muxuu dadkeennii waaweynaa, waxaad tihiin old fashion ama waxaad tihiin dad aan garanayna systemka ama dad aan ilbaxahayn baad tihiin inay inoo arkayaan. Laakiin waxaan doonayaa sidaas oy tahay, haddaan xiriir fiican la sameyno, calaaqo fiican la yeelano, waan ogaan karnaa wax fara badan oo ay samaynayaan oo isticmaalayaan. Taasu marka waa qayb. Qaybta labaad ee kaleeto waxaan rabaa waalidka inaan kula dardaarmo. Waan ogahay inaad jeceshihiin ilmaha oo aynu jecelnahay, laakiin marar fara badan inaan tusino oon u sheegno inaan jecelnahay, inaan muxuu ahaa aan iyaga mustaqbalkooda doonayno, inay wanaagsanaadaan inaan doonayno, caafimaadkooda inaan doonayno, waxbarashadooda inaan doonayno, inay wax noqdaan inaan doonayno, inaan u tilmaano oon weliba ku celcelino ayaan iyadana idin fari oo qayb ka mida ay tahay waxyaabaha aan doonayno. Qaybta saddexaad waxaan doonayaa waalidku inuu ogaado waxaan hadda aad buu uga duwan yahay qaabkii hore. Qataafiir waa nooc ay isticmaalaan oo noocyada ka mid a, kanna waa nooc kale oo ka mid a noocyada, kani waa nooc kaleeto ama qayb kale oo ka mid a noocyada la isticmaalayo, kan waa nooc kaleeto oo ka mid a noocyada la isticmaalayo, kan isaguna iyo weliba kuwo kaleeto intan ka sii duwan ayaa la isticmaalayaa. Wax ur ah oo aad dareemayso ma laha, bal qaarkood udgoon iyo caraf udgoon ayaa laga yaabaa inay sameeyaan oo aadan dareemin. waxaan rabaa marka waxyaabaad ku ogaan karto, tusaale ahaan waxaa ka mid a marka qaas waxaa dhici karta inaad aragto ilmihii oo muurka waxaan la yidhaahdo ama qofkii dhallinyarada ahay oo isbedelaya oo marka qaar ay suuragal tahay in hurdo badan oo caadi aan ahayn inuu leeyahay baa suuragala. Waxaa kaloo suuragala xagga kaleeto inay hurdadu ka yaraato oo hurdala'aan aad ku aragto ayaa suuragala. Waxaa suuragala inaad ku aragto cunto fara badan oo tuumaaja inaad ku aragto ayaa suuragala. Waxaa suuragala inaad ku aragto cuntadii uu ka go'o inaad ku aragto ama ay ka go'do ayaa suuragala. Intaasba macnaha waa wax suuragala weeyaan. Waxaa kaloo suuragala marka qaarkood nervoso iyo yaro xanaaq qaarkood markii weliba gaar ahaan uu yaro waayo uu cabbi waayo inaad ku aragto ayaa suuragal ah. Haddaad aragto marka wax isbeddel ah, waxaan doonaynaa inaad isku daydo inaad ogaato toro maxaa kusoo kordhay ilmahaygii, wiilkaygii maxaa kusoo kordhay, gabadhaydii maxaa kusoo kordhay, xaalkoodu siduu yahay, inaad ogaato. Inaan isku dayno insha allahu tacaala, waxaan rabnaa inaad isku daydo inaad adigu la sheekaysato oo aad soo saari karto waxa iska bedela inaad ogaan karto. Taas waa qayb weeyaan. Qaybaha qaarkood waxaan doonaynaa gaaraha markuu guriga ka maqan yahay inaad isku daydo, bal guriga qolku seexdo intaad qofka intaad gasho markaad isbeddel ku aragto weeye inaad isku daydo marka jababkiisa iyo boorsadiisa iyo inaad bal yaro fatashi kartood baari karto isagoon weli isagu ku ogaanin ama iyadu ku ogaanin, si aad isugu daydo inaad ogaato xaalkiisa iyo sida uu yahay iyo wuxuu isticmaalo. Yacni markaad soo ogaato xataa inuu isticmaalo, waxaan rabnaa inaynaan la dagaalamin, inaynaan ku qaylinin. Maxaa jira haddaan la dagaalano xaggee buu aadayaa?
ama ay aadaysaa hadaan ku qeylino oo guriga aan ka burino xaggee aadaysaa xaggee buu aadaya waxaan rabnaa marka la fariisasho aan la fariisanayno inaan samayno oo ah hooyow aabow waxaanu kuuma fiicina caafimaadkaaga uma fiicina mustaqbalkaaga uma fiicina oo la sheekaysi oo dabacsan ah waxaan ogahay markaas aad tidhaahdaan inuu idin odhanayo oo anaa baaray googlekan galay wax dhibaato ama laha muxuu aha adiga waxaa kaa badanaya walwalka waxaad u fikiraysaa too much ama aad baad walwalaysaa anaaba raadiyey anaa sidan yeelay inuu isaga kaa dhigo ama isaga kaa dhigto inay adiga kaaga aqoon badan tahay ayaa suuragala hadduu arrintu heer kaa gaadho waxaan rabaa inaad ku yara si tartiiba aad ugu dhiirigeliso inaad aad tidhaahdo okay haddaad warkayga diiday bal hadda dhakhaatiir iyo dad kaleeta aan la tashanno hooyo aba aan la tashanno si ay kuugu tilmaamaan ay kuugu sheegaan khatarta uu leeyahay caafimaadkaaga hadda waad yar tahay waxaa dhici karta inaadan durba dareemin khatarta laakiin on the road ama mustaqbalka soo socda khatar buu kuu leeyahay caafimaadkaagu khatar u yahay waxbarashadaadu saamayn doonaa wuxuu kuu jiidi doonaa waxyaabo kaloo kan ka sii khatarda inaad ku dhacdo ayuu kuu jiidi doonaa marka inaan sidaa ugu tilmaano ayaan iyadana muxuu ahaa waalidka ka codsanayaa waxaan u rabaa aad iyo aad xaqiiqatan da'da yaru waxaa hareerahooda ah waxyaabo fara badan oo aada u dhib badan oo in badan inay iska qabtaan ay ku adag tahay sidaa darteed inaan innagu oo waalidka aan u noqono meeshii ay ku soo noqonayeen oo kalsoonida aan siino oo aan la damqanno oon la sheekayno oon la hadalno ayaan iyadana isfaraynaa taas waa qaybta waalidka ku aadan weeyaan waalidka waxaan rabaa indhaheennu hadday awal laba ahaayeen inay afar noqdaan baan doonaynaa waxaan ka wadaa inaan in fara badan adoo oo aan aada muxuu u gelin waxa la yidhaahdo muxuu ah walwal dheeraada aan gelin haddana inaad isku dayda inaad la socon karto ilmahaaga iyo qofku saaxiib leeyahay iyo dadku la xidhiidha iyo dadka inaad ogaan karto inaan isku dayno insha allahu tacaala qaabka uu u dhaqmay inaan ogaan karo ood ogaan karto inaad isku dayda insha allahu tacaala taas marka waa qayb ka mid a oo iyadana aan doonayo waalidka inaan u tilmaamo qaybta ugu dambaysa waxaan doonaya bulshada qaybaheeda kala duwan gaar ahaan meelaha badanaa bulshada laga tawjiihiyo ama lagala hadlo oo qaybo weyn ay ka mid yihiin dadka youthka iyo dhallinyarada la shaqeeya qaybo weyn ay ka yihiin masaajidda iyo community centeradu ay qaybo weyn ka yihiin ay qaybo weyn ka yihiin muxuu ahaa dadka bartay muxuu ahaa cabitaanka bahalladanu ama waxyaabahanu khatarta ay qofka u leeyihiin caafimaadkiisa maskaxeed caafimaadkiisa jidhaad say u saamayn karto muxuu koritaankiisa xagga maskaxda say u saamayn karto waxbarashadiisa iyo waxnoqoshadiisa dadka bartay dadkaasu inay bulshada tawjiihiyaan inay la hadlaan dhallinyarada inay waalidiinta wacyigeliyaan oo ay arrintu noqoto collective effort dad muxuu iswada kaalmaynaya iswada gacan qabanaya iska wada warqaba qof walibana uu doonayo qofka kaleeto inuu muxuu aha uu kaalmeeyo inaan noqonno ayaan doonayna marka dadka dhallinyarada la shaqeeya wacyigelin fara badan inaan samayno ay sameeyaan dadka masaajiddu inay wacyigelin fara badan sameeyaan oo ay sameeyaan dadka community centeryada jooga ama muxuu aha social service-ka meelaha laga bixiyo inay wacyigelin fara badan ay sameeyaan inaan waalidka laftiisa aan u samayno qaabka dhallinyarada loola hadlo loola saaxiibo loola dhaqmo inaan iyadana aan u samayno inaynu ka wada qayb qaadanno ayaan isfaraynaa insha allahu tacaala sida hadda uu samaynayo somali t v iyo siyaas ciid saalax iyo in xataa qalabka warbaahinta aan leenahay iyo xataa social media aan u adeegsanno in fara badan wacyigelinta waxa wanaagsan wacyigelinta muxuu dhallinyaradeenna u tilmaamidda waxa anfacaya u tilmaamidda waxa waxtaraya oogadigidda waxa dhibaatada ku ah inaan muxuu u tilmaano ayaan iyadana isfaraynaa oo qof waliba qaybta kaga adan bulshada inuu sameeyo insha allahu tacaala kelimadeeda iyadoo kooban maanta intaasaan rabaa inaan ku soo koobo waad mahadsan tihiin wajazaakum allahu khayr wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu